ciidanka nabad sugiday sirdoonka qaranka soomaaliya iyo saaxiibada al caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ka fuliyey beerta shariifka oo ku taala deegaanka nungare oo qiyaastii sideed kilomitir kaga beegan dhinaca -de waqooyi deegaanka berira ee gobolka shabeellaha hoose hayeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu tibaaxay in howlgalka lagu dilay in ka badan afartan ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab oo isugu jira soomaali iyo ajaanib isla markaana lagu dhaawacay tiro intaa ka badan sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada iskaashiga ay fuliyeen habeenkii talaadada ee ina wedaaratay islamarkaana ay, ay ku dileen xubnahaasi ka tirsan kooxda al-shabaab kadib markii ciidanka sirdoonka qaranka ay heleen xoogta abaabul al-shabaab ay, ay ka wadeen dhul beereedka shariifka ee ku taalla waqooyiga deegaanka bariire ee gobolka shabeellaha hoose war-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tirada ajaaniibta ee howlgalka <muchos> lagu dilay ay tahay ku dhowaad toban ruux islamarkaana lagu sii daba jiro xubnaha kale ee goobta ka tegay islamarkaana ka baxsaday howlgalkaasi shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda soomaaliya oo kaashanaya shacabka deegaanka howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka ceelqaboobe oo ay ku dileen lixdan ka mid a ururka al-shabaab kuwaasoo la sheegay in ay hub kala soo degayeen halkaasi hase yeeshee ilaa iyo haatan mid jira war ka soo baxay ururka al-shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda xubnahan ka tirsan al-shabaab ee lagu dilay howlgallada qorsheysan cabduqaadir maxamed c b a t v magaalada muqdisho